doorashada moomeyo halkii loo cayimay intaad ka codayso aheeyo dalka ya caawima qutee muwaadin codkaaga dhiibo dadka oganaayo waxaan maanta fajicisan ugu noqotay xalay oo aanu halkan komishanka xaruntiisa ku shiraynay oo ay noo soo galeen jananadii qarankanu uu lahaa badankoodii iyagoo noo sida fariin dhiila ah oo xun oo run ahaantii wax laga xumaada ah inuu xisbi ku kaco inuu shaqsi ku kaco inay kooxi ku kacdo inay burburiso astaantii qarankanu lahaa waayo kaadhkan lagu codaynaya waa astaantii qaranka qarankaa iska leh lacag baa kaga baxday $20 million in ka badan baa ku baxday inaynu soo gaadhno inaynu kaadhkaa helno $20 million in ka badan tacab baa kalay galay maskax baa kashay waddankoo dhan baa wixii qaranku lahaa loo jeediyey in la gaadho goobta ugu dambaysa oo ah inaynu doorasho xor oo xalaala qabsanno oo hal qof iyo hal coda de maanta waxaa nasiib darraa in xalay Laqabtay dad Hargeysa gudaheeda oo caasimaddii ah oo aan islahayn dadka ugu ilbaxsan baaba degan caasimadda oo isugu yimi in kaadhadhkii dadka masaakiinta laga urursado ee uu xaq u lahaa ee astaanta qaranka ahayd oo loo adeegsado sifo sharci darro ah halka waxaanu ugu yimi war sheegaya in Laqabtay dumar iibsanayay xaafad xaafadaha ka mid ah Hargeysa iibsanayay kaadhadh sifo sharci darro ah ku iibsaday dadkii ka gurtay 26 kaadhadh baa Laqabtay oo gacanta booliiska ku jirta maanta war miyaanay nasiib darro ahayn xisbiyadu inay waxaa ka waantoobaa miyaanay ahayn inay taageerayaashooda ka wacyigeliyaan miyaanay ahayn war maanta waxaynu u diyaar garoobaynaa inaynu doorashada ku galno inta ugu badan ee doorashada gasha ay codkeenna iyo magaceenna iyo maamuuskeenna iyo tiradeenna intaba badinaysay war maanta dadkii haddii laga guro la daadiyo oo la gubo oo sidii la doono sifo sharci darro ah loo maro aad iyo aad baan komishan ahaan uga xunahay waa arrin aanu ka argagaxnay weeyaan waa arrin aanu islahayn maanta maadaama la soo galay diiwaangelin casriya oo aanu qofna qof dheerayn qofna qof ku hambaabayn qofna qof aanu maxayda ku qaldamayn aanu soo saarnay aanu kaadharkii qaybinay inay miyaanay ayaan darro ahayn maanta inay dadka qaar ku kacaan oo weliba laga yaabo dadkii aqoonta u ahaayeen ama dadkii dhaqaalaha waddanka u ahaayeen yihiin inay kaadhadh dad masaakiin ah oo wax magaratada ka gurtaan annagu waxaan oranaa oo ay ka lumiyaan xaqii dastuurigu siiyey waa xaq dastuuriya inuu qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliland codeeyo oo uu doorto qofku doonayo lana doonan karo markay ka lumiyeen maanta waxaanu aragnaa ayaan darro dhacday gacan birana in lagu qabto weeyaan waxaanan maxayday farnay ciidanka iyo janankoodaba in Laqabto loo gudbiyana maxkamad sida ugu dhaqsaa badan leh maxkamad loo gudbiyo qof kastoonu ku qabanaana waxa weeyaan maxkamad baan u gudbinaynaa waa xarig adag waxaan halkan ka akhri doonaa oo wacyigelintaanu ku siinay ciqaabuhu mudanayo qofka waxaa sameeya qof kastoo sameeyana ka saamixi mayno waanu geynaynaa sharcigan horgeynaynaa wuxuu mutaystaan u gelaya waxaan halkan ka akhriyayaa qodobka ciqaabta xadgudubka ku xadgudbaya doorashada iyo kaadhka doorashadaba kow waa qodobka 67 ee buugga aad aragtaan oo ay xisbiyadu haystaan oon siinay oo taageerayaashoodana inaan u sharxa siiya bara waxay xaq u leeyihiin waxaanay xaq u lahayn kow qodobkaas firqadiisa koowaad waxay leedahay qof kasta oo la yimaada goob codbixin kaadh codbixineed oo aanu lahayn
isagoo ujeedadiisu tahay in uu codeeyo ama waraaqo codbixineed oo dheeraad ah waxa uu galay dembi waxaanu mutaysanayaa ciqaab dhan hal sano ilaa laba sannadood oo xariga ama ganaax lacageed oo dhan laba milyan ilaa saddex milyan oo shilin Soomaali laana kow laba qof kasta oo kaydsada kaadh codbixineed oo cid kale leeday waan ku celinayaa waa firqada labaad qof kasta oo kaydsada kaadh codbixineed oo cid kale leedahay isagoo ujeedadiisu tahay in uu maalinta codbixinta si qaldan uga faa'iidaysto waxa uu galay dembi waxaanu mutaysanayaa ciqaab dhan lix bilood ilaa laba sannadood oo xariga iyo ganaax shan boqol oo kun ilaa laba milyan shilin Soomaali laana firqadda saddexaad waxay leedahay qof kasta oo sameeya qaybiya qaata ama sifo kale u adeegsada kaadh codbixineed oo been abuura ama waraaqo codbixineed oo been abuura waxa uu galay isaguna dembi wuxuu mutaysanayaa ciqaab dhan saddex sannadood ilaa lix sannadood oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo dhan shan milyan ilaa toban milyan oo shilin Soomaali laana firqadda afraad waxaa reeban in goob codbixineed laga ololeeyo codbixiyaasha laga hor istaago ama loo diido inay codeeyaan la hadido la laaluusho ama khalkhal gelin lagu sameeyo nidaamka goobta codbixinta qof kasta oo falkaas ku kaca waxa uu gelayaa dembi waxaanu mutaystay ciqaab dhan intaa lix bilood ilaa saddex sannadood oo xariga ama ganaax hal milyana qof kasta waa firqadda maxayday shanaad oo xoog u adeegsada ama ugu hanjaba inuu xoog u adeegsanayo howlwadeennada goobta codbixinta si uu u qasbo in ay wax istabamarin sameeyaan ama joojiyaan hawsha goobta codbixinta waxa uu galay dembi wuxuu mutaysanayaa ciqaab dhan lix bilood ilaa shan sannadood oo xariga ama hal milyan ilaa shan milyan oo shilin Soomaali laana howlwadeennada ayay iyaduna wax ka sheegaysaa howlwadeen kasta oo fududeeya in la musuqmaasuqo natiijada goobta codbixinta ama wax istaba marin ku kaca waxa uu galay dembi wuxuu mutaysanayaa ciqaab dhan saddex sannadood ilaa shan sannadood oo xariga iyo ganaax dhan hal milyan ilaa shan milyan oo shilin Soomaali laana ugu dambeyn qodobka lixdan iyo toddobaad ee xeerka doorashooyinka xeer number 20 firqadiisa ugu dambeysa waxay leedahay howlwadeen kasta oo si ula kac ah u burburiya qariya ama baabiya waraaqaha codbixinta natiijada codbixinta ama qalabka goobta codbixinta waxa uu galay dembi waxaanu mutaysanayaa ciqaab dhan hal sano ilaa laba sannadood oo xariga ama ganaax dhan hal milyan ilaa saddex milyan oo shilin waxaanu dadweynaha uga digaynaa waxaanu xisbiyada uga digaynaa waxaanu taageerayaashooda uga digaynaa inay ku kacaan toddobada qodob mid ka mid a kii ku kacana u naxariisan mayno waxaanu horkeynaynaa maxkamadda waxaynu ku kala baxaynaa waa sharciga haddii aad ixtiraami weydeen qaanuunkii iyo sharcigii iyo xeerkii anshaxee kala seexday waxa maanta inaga dhexeeya waa sharci sharciganu isugu imanaynaa qofkii ku xadgudbana u naxariisan mayno waxaanu u gudbinaynaa hay-adaha ku shuqul leh ee sharciga marka kaarkaasi la urursaday waa kuwa aan ilaa imkaanna fahamsan meesha la gelinayo haddii la burburiyo kaasi war qofkii doorashooyin badan qofkaasi inta uu nool yahay doorasho dhan ayuu ku gelayaa oo uu noqonaysa doorashooyinkaasi kuwii kaarka kharajku uu ku galay kaarkaasi markaasi qofka laga qaadayo ama la gubaayo waxaa muhiim waxa weeye qofku inuu kaarkiisa haysto waa anaga idin sheegay intaasoo ka doorasho inta uu nool yahay intaasoo doorasho ku geli karaya marka yaan laydinka khiyaamayn
يان لعك أما عنتو أما وحكة لطول دافسيسا واركار كان أذيقا حقو له أذيقا حقو له أذيقا إسكاله وحد وايسا حقا غي دور شوءات شخصيهان وقو عضين لحيد أيات كو وايسا مركا وإناد إلاشادته وإناد حفيدته dadka iyagu waxaan u dageynaa guriyaha garaacaya qudhooda oo le imisa qof ayaa halka iska diwaan galiyay guriyaha garaacaya waxay sheegeen dadkaas inay yiraahdeen komishanka soo diray waa been waxba kama jiraan annagu cid aanu diray oo xaafada u diray oo niri albaaba garaaca oo dadka soo diwaan galiyay bal inta reer walba ama guri walba ku jirtaa ma jirto been weeyaan yaan laydin khiyaameen dad weynu inta ayadana waxa raaca waxa weeye waxaa jirta in wararka goobaha ay bulshadu ku kulanto oo ay ku sheekaystaan iyagu ay yihiin ama waxaan loo yaqaan social media in ay yihiin rabshad iyo dhibaato weyn oo ka jirta oo waxyaabo aan loo baahnayn dalka iyaguna ka dhaliya taas iyaga waxaan ka wada hadlaynaa shirkadahaasi adeegaasi sameeya oo aan ku xiriireyno sidii bal wax looga qaban kari lahaa marka imika ka sii hor dhici maayo laakiin waxaan idin sheegayaa in ayan habboonayn in qabyaaladda reer reer ah ama family family bay gaadhay ma aha yacni waxaa laga yaabaa in ay leeyihiin gruubyo ama koox koox wada socota oo lagaga hadlo waxyaabaha qoyskaasi ama familygaasi ama reerkaasi taasi waxay burburinaysaa waxyaabo badan waxayna dhalinaysaa warar badan oo qalad ah oo halkaasi laga sii daayo taasi waa mid weyn waxa jira waxa loo yaqaano wararka ka aan xaqiiqda ahayn iyaguna meel ku salaysan yihiin haba yaraatee aan jirin wararkaasi waxa weeye kuwa la geliyo iyaguna goobaha ay bulshadu ku kulanto ama ay ku sheekaysato waxay dhaliyaan war aan xaqiiq ahayn hadda gudoomiye wuxuu sharxayay war aan ma garanaysay la xaqiiq ahayn iyo waxyaabo qaldan oo dadku ku kaceen kuwaasi waxay geysan karayaan ama qofka geysan karayaan in uu mutaysto ciqaab nooc kastaba ha ahaatee waxaa jira iyagu oo ka sii daran kuwaasi cay iyo aflagaado iyadana laysu mariyo goobaha bulshadu ay ku sheekaysato oo la cayayo ama xisbi ama shakhsi ama reer ama waxyaaba caynkaas oo kaleta waxaasi waxa weeye waxyaabaha loo baahan yahay inaanu ka ilbaxno oo ka weynaano oo ayna waxba u kordhinaynin wax allaale wax ay kordhinaysaa oo ay u taraysaa qofka caydaana wax ma jirto kaad ka qosnaysay atre wallahi waxba u qoreyna yaa haddii lagu ammaanay iyada qudheed wax ay kordhinaysaa haba yaraatee ma jirto waxaa ka dhalanaya halkaasi isku dir iyo colaad iyo in gacmaha la isu qaado taasina isku dhacyadaasi waxaanu ka doonaynaa in la iska fogaado ee laga fogaado oo laga cararo ma doonayno maanta in doorashadii intaa usoo halgamaynay ayna ka burburiso wax aan micno lahayn haba yaraatee oo aan waxba taraynin waxaa kaloo jira dad iyaguna ku faana goobahaasi faan haddaan hebel nahay ama hadduu hebel yahay ama hadduu reer hebel yihiin taa qudheedu ma aha mid wax inoo taraysa waa waxyaabaha ugu daran ee kicinta iyo carista iyo dadka isku dirka qayb weyn ka qaadanaysa maxaa ahaytooy wararka qaladka qaldan ee inta badan meelaha laga keeno waxaa ka mid a iyaguna oo jira war dabad laga keenayo ama dalka gudihiisa laga abuurayo oo la oranayo maalan lacag baa jirta lacag baa dabadda laga keenay lacagtaasi waxbaa lagu fasaqayaa waxbaa lagu baabi'inayaa oo iyagana social media iyo meelo badan ku jira imika oo la sheegay iyagana taasina dee qarannimaday dudminaysaa wax ay noota kordhinayso ay tarayso ma ay jirto waxaanu ka degaynaa iyada qudheeda saxaafaddu marka laga yimaado goobaha bulshada saxaafadda qudheedu in ay taxadirto oo ayan gudbin warar qaldan wararka qaldani dee waa kuwa dhibaatooyin keenay waa ogeedeen kenya 2017 waxyaabihii wararkii qaldanaa ee la gudbinay ay gaarsiisay dad baa ku dhintay kumaankun baa ku dhintay maxay u dhinteen dadkaasi waa warkii qaldanaa deen maanta dad yar oo aan saa u fara badnayn baynu manahay haddaynu nahay somaliland marka uma baahnayn maanta cidina ka dhimata cidina ka soo kordha ayaanu u baahannahay waxay waxaasoo dhammi geysiinayaan kala fogeyn bulshada iyo shicibka ay kala fogeynayso qarannimadeenuna taasi ma noqonayso mid dhista oo kor u qaada waxaanu iyadana doonaynaa dadku inay hubsadaan oo wararka ay iska hubsadaan
oo ay xaqiijiyaan war waxan la sheegaya ama qofku ku sheegayo ama aad meel ka akhriisaa wararkan waa warar xaqiiqa ma yihiin waxa muhiim ah in la hubsado oo la iska eego inta aadan ficil ku dhaqaaqin ama wax talaabo qaadin marka aad ugu yartahay waa adigoo warkii lagu sheegay qaldanaa qof kale to warkii u sii gudbiya